halgamaa sare nadiifay yuusuf qaran ayaa iyadana hadda joogta nadiifo ee studio ku soo dhawow raayigaaga meesha aad rabtid ka gali soo dhawow ani aad baan ku salaamayaa ilaahay waxaan kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad salaamu alaykum iyo allah ku xafido waan salaamayaa asxaabtan ugu xiran oo dhan waxaan rabaa horta koow inaan wax yar ka dhaho maamadii horta wiilka shaqada siiyey meesha systemka inuu maaragtay kiciyo horta waxa hakeenaya hadda meelahan xataa yurub maraykanada iyo meelaha lajoogo laga shaqeeyo hoyooyinka baabuuraday raraan amison xamaali bay u taagan yihiin qofku markuu marka liidkaagu uu ku arko adoo meel taagan ama qof la sheekeynaysa dee qasab wuxuu shaqadaadi ku noqaa lagu dhihi laakiin systemka meesha iyo maaragtay waddankii dee amarkaas iyo qofka in maaragtay gacanta uu markiiba ka hadlo iyo waa dabeecad ka jirta laakiin muhiimadda waxaynu ka fiirinaynaa waxay tahay hooyadan arkay in la siiyo shaqo ay qaban karto haddayba qaban karto shaqadii in la siiyey iyada oo ay joogaan rag ka xoog badan ama u baahan ama booskaasba la gelin lahaa horta waa in lagu ammaano qofka waxa weeye laakiin dadkan duubaya horta wariyuhu qaldan yahay aad buu qaldan yahay aniga nadiifa lay dhahaa warka ma gabiye wuxuu ku qaldan yahay isaga fiyuu buu u raadsaday muxuu hooyada keligeed hadduu rabo gurigeeda ugu tegi lahaa markay shaqadeeda dhamaysa laakiin qof shaqo ku jirta inaad u tagto oo shaqadiisi kasoo saarto oo adigu damacdo inaad fiyuu ka duubato oo waraysato taymna ku socdo dadna la shaqaynayaan dadka la shaqaynayaan ee isku system yihiin oo isku wax ka wada shaqaynayaan dee waa qalad markaa supervisorka waxaa loo arkayaa inuu maamadan isagu uu ogolaaday inay iyaduna waxay iska fadhido oo hadasho oo dad danahoodii iyo inay fiyuu helaan iyo inay meel kala kacsadaan irsiqi kasoo galay uu siiyo marka horta taas waxa weeye qaladku ma laha xoogaa qaladkiisa waxa weeye inuu maarat gacanta ka hadlo gacanka hadalkaasna waxa weeye dee midiyo maadaama la duubayay inuu hadalka diidayay inuu hadalkiisu meesha galo oo markaa orod shaqaysi lahaa maamada waxa weeye ninkaas wax wanaagsan buu laakiin kuwan duubaya kuwan hadda ka falcelinaya waxay rabeen inay meelaha markay ka tuugsanayso ama meelaha iyadoo salli u yaalo meelahaas bahdilan ay arkaan ay markaa ku caayaan iyagoon waxbana siiyayda keliya maane xataa qaarkood inta kliibkeeda ay qaataan bay lambaradooda ku qoranayaan lacaga macnihi kaga qaadanayan way dhacdaa yes marka waxay rabaan inay ku tuugsadaan bay rabeen inay dhahaan hooyaa halkan caawinayna ay wax loogu diray rabeen marka ani waxaan u arkaa inay sharafti ugu weyneyd iyaduna samaysay oo xooggeeda ku shaqo tagtay wiilkaanuna dee meesha mas-uulka looga dhigay inuu ilaaliyey oo sharci ahaan ilaaliyey gacantana dee sharciga meel kastayba ka jirtaa dowladdaaba waxaa aragta samaynaysa dadkii xabadaynaysa marka qalad ma laha wuu ku ammaanan yahay hooyadana waxa weeye haddii wax loo taraayo hadda waxaan arkaya haddana video kaleo la isu diray isagiyo le hooyadii baan soo helo la fadhiya oo markaana ay meel fadhiyaan gurigeedii miyaa meel kale miyaa idono waxa weeye haddii xataa wax loo taraayo dadkaan hadda soo bandhigay anigu ma aaminsanin in wax loo mariyo in system kale wiilka hataa tuuraayo dadkii shaqadan geeyey leemankaa inta loo maro lasoo helo markaas waxa loo qaban karaa waa wax fudude guri loo dhiso wax yaroo miisoo ay dadkaas waa dad ganacsataa shaqaysan kare hadday beeraley tahana la dhaho beertaada falo wax la siiyo haddii ay yanahayna inta guri loo dhiso miis yar loo furo intaa besaa ku filan leyn kalena loo soo maro laakiin anigu ma aaminsanay dadkan fiyuraadiska maanta waxay noqotay fiyugu in qofka liita iyo qofka jiran iyo kan buka keliya lagu kiciyo iyo nin walba ninkuu yaqaan inuu raadsado marka waxaana leeyahay waa in loo diido dadka noocaas dadka shaqada ugu imaanayo anigu waxaan leeyahay waa in la xiro kii wariyaha saasaanba leeyahay because meelo kaleeto iyo dad kaloo ka baahi badan baa jira qof shaqaysanaya wuu aada meelaha kale aada adeer waa dadka lasoo diray oo rabaan inay sumcadda iyo karaamada iyo wanaagga meesha ka socda bi'iyaan anigu warkay waa iska cadi waxaan leeyahay isaga ka bilaabay xira dowladduna shaqaha ka qabato kaaskaasaan ka leeyahay markaan usoo galo ninkan gudoomiyaha degmada banaadir ninkaa in xilka laga qaado oo la ciqaabo aad baan usoo dhaweynayaa anigu aad baan usoo dhawaynaya haddii a awoodda leeyihiin because ninkaasu wax faa'iida oo uu keenay male dadka isagaa isku dira isagaa ku shaqaysta isagaa maaragtay xataa gabdhaha iyo waxyaabaha socda iyo howlaha socdo aad og tahay oo hoos ka jiro ummadda inta badan aanay ka warhayn buu kow ka yahay waana ninka burburka iyo dalka iyo dhalinyarada in ay dhammaato iyo in maaragtay lala shaqaysto gruubyada xoogga badan ka dambeeya waaye in laga qaado
oo xilka laga qaadan waa soo dhaweynaya haday ka qaadi karaan ama ay soo gudbi karaan burmeeshin kaas oo keen karaan oo ay dhigi karaan ninkaas talaabada laga qaado midaasna sidaas aan kale ahay een maxaa ku soo haaray oo kale too barnaamijka ku jiray een arinta ciida ninkan een muxuu ahaa TikTok madaxa ay furan ee wadankiisa iyo airportadiisa cunan qabtaynaaya ee raba inuu ma aragtay cunan qabtayo oo dadkii wax leenayay ama dadkii wax baabiinaya ama ummadii gabdhihii lagu kufsado dalka sidii dib u dhac u ahaado diyaarka u ah anigu waxaan dhihi lahaa lafta gareen mar hadday heerka baan dawladdii ku adeegsanayso dad adiga kula mida meesha ay kaa xiraysana meeshii dadkaaga keliya u furayd ay ahayd laajidkii mar hore ay xirteenay meeshii u furayd oo haddii qofkii safraaya ama qofkii xanuunsan lagala cararayay ay maanta xirayaan anigu waxaan dhihi lahaa dowladda dhan iyo ninkaasba xiriirka u jar ciidan adiguna diyaarad qaado xoog ciidan deji qof dowladda ka tirsan iyo wax dowlad sheegta midna ha u ogolaan hadday joogaanna ka fiiji saasaan dhihi lahaa runta anigu waxa weeye kama gabanayo because waa mar waxa laga gubanayo waxa lagu adkaa dadkiisi meeshii kaliya u furayd maanta haddii qof xanuunsado meesha kaliya oo lagala carari karo gabar haddii ilmo ku qalloocsada isbitaal loo weyn loo baahdo meesha kaliya oo lala carari karo waa airborka airborkiba hadduu bannidayo dekaasu ehel ma aha waana ujeedaa waxa laga sugo ama laga fiirsadana maba garanaya anigu marka iyaga iyo qoray iqiiqii waa laysla tuuraay isla tuur baan dhihi lahaa lafta gareen ciidankana waxaan dhihi lahaa si deg dega meel kastoo joogtaan inkaan uga dhaqaaqdaan idinka waayo waxa meel lagu baabiiyay qabsada adeer oo iska celiya bartana dadkiinii caloosha shaqaystayaal ahaaye muxuu ahaa aad u bixisa magacii muxuu ahaa muxuu ahaa meeshaas joogay magacii baa igooyay marka anigu taas dhihi lahaa y gabdhihii ee maarkayse lasoo daayay oo sagaal sagaal kun xabsiga gata la yidhi ka waran lacagtaasi yaa loogu shaqaynaya arrintaas dawalba gabdhaha waxa ku hayay in la gato because waxaa la yidhi waa gadan kartaan lacag dadkii bisnes noqdeen lacag laga samaynayo dhaawacyadii iyo fiii markii hadda dhalinyaradii liida lagu leynayay hadda waxaan arkaaya wiil aada loo wadwado oo wiil xambaaray wiil kale waxaa jira hal saac la rafanayo wiil kale gaari saraaya i don't know marka kan la wadwado waxaan u malaynayaa xoogaha dadkan wax buunbuuniye iyo qolada arsenaalka nafkooda inuuba ku xiran yahay because waay kan gaariga la rafanaya ilaa laba wiil waay midna dhabarkuu ku qaadaya midna hal saac buu la rafanaya gaari buu saaraya kan hadda la wareysanayan wuxuu caddaynayaa inay askartu xabadeynaysa oo xabadu dhinacyadiisa ku dhacaysay oo uu mar kasta filanaya inay xabadi ku dhacayso ninka marka hal labada saac la rafanayo wiilka inuu gaari gacanka saaro way loo soo bandhigi waaye way kaa loo buunbuuni waaye isaga nafkiisa ilaa labada wiilba waa hiiro labada wiilba dhalinyaray badbaadinayeen karta marka gartay inay dhalinyaradii meesha joogtay ay xabadayaan waad u jeedaa in meesha business ka jiro ujeedaa meesha in laysku xiran yahay askarta ambalaasta isbitaalada kulli kuwanuna kuwi bay ka mid yihiin waxaana ku caddaynaysaa iyadoon saddex beri tacsidi la gaarin inay soo dhigtaan intaasoo meelood oy dhahaan lacaga lagu soo shubo oo gabadhiisa u dhiibo oo ninkii ciidanka gadanayo u dhiibo raashinkiisa askarti marka waxaa samaynaysa iyo dowladda waxaa samaynaysa waa ujeedaa inay bisbis yihiin gabdhahaanuna dee waxaa la arkay meesha keliya ugu fiican oo bal dhowr kun laga heli karo ilaa midiba toban kun baa lagu furanaya marka dhaqaale waaye maanta waa arkaa iyagiyo lasoo daayay oo barkood ay leeyihin waa xishoonaya marka waa business waana meesha ugu fiicnayd oo lacag lagu qaadan karay dee dadkuna inay business yihiin wax qarsoon maaha wax qarsoon maaha waad arkaysaa wiilka la wareysanayo wiilka soo badbaadiyo inuu lahaa waxaana leynaya askarta ahayd waana iska cadday dee dhalinyaradu xeebtay joogtay waxaa tooganayana askartay ahaayeen marka dadku waa business waxaan lasoo dhigaya waa business nin kasta oo wax caawinaya ama dadkii dhibaatadu ku dhacday in loo gurmado raba anigu waxaan leeyahay qof walba faamiligiisa iyo meelo kale iyo dad kale ha lagala xiriiro laakiin dowladda shilin yaan loo dhiibin shilin yaan loo dhiibin waa tuugo waana meesha keliya ay ku ganacsanaya gabdhuhuna businesskay ka mid ahaayeen maantana waa la iibsaday way siciid cabdullaahi deni madaxweynaha puntland isagoo hadlay wuxuu tilmaamay in shilin soomaali lasoo daabacday ay hakiyeen maantana puntland ay khatar ugu jirto haddii anteenada ay xumaato in dalka oo dhan cayr uu noqon karo loona baahan yahay
لعق معنيه عب إن جريا لديكتو أما قوابها قناعسيقا دولة بحق أو نوسو قرمداء مالحان بويري أو لعق أنك سوغينو وحي أردن هواي كجران موبيل هذا الكسعيد داني محاكا بحي هذا الكسعيد داني بحي إيقا بحي أرتا سعيد داني لعق تأيني موبيل لغشو وصوماليقا أنا قد ورالو وقت قانا رنتا كما قبل إيني موبيل لغشو ولعقت الصومالي وكشقين يسبون لهم أي بابا أدو وقتا ننكي كدما يوقها وكغيب غاطي ما أنتنا هذا الكيس وحو عدينا يا إن دبكي أو أبوري وميل أعوان وحبانا كقبان كرين ما سيدو مولا ينا أنا هين أي جارتي إسي ما يشاكني أنا أنا كوفي لين الصومالي وردن أي عممتي وحونا الشيقة يا إن مركان وربوه talo iyo sibal xal loo helo ila qalad ba dhacay isaga ka koowaha lacagtii isaga baabiyay group bay ahaayeen dawladdan hadda uu leeyahay dawlad ma jirtana groupkiisa ka mid ahayd wixii loo baabiyay aqoola loo maleeynaa laakiin hadda arintii meelan wax laga qaban karin bay joogtaa een mobilada inay ku dhacdo iyo in shirin la waayana waxa sababo waa arintiisa hal maanta dad dabacdo qof inaad hal dollar u dirto waa inaad telefoon ugu rido si kale ugu ma diri kartid halkan biilasha aan ka dirro toos bay inta ka soconaysa aan joogin waxa way wadankaas uu baabaa dhaqaalahaasuna ma kordho marka dibki uu sameeyay iyo meesha uu gaaray buu horta cadeeyay wuxuuna raadinayaa ii muuqata war maxaa xala laakiin waxaan leeyahay shalay sida aad maskaxdii aad ku raadisay daniyow inaad lacagtii baabi'iso inaad ma aragtay dhibkan inuu imaanayo aadan ka fikerin maantana uga fikir sida aad u soo celin lahayd lacagtii budlaan iyo lacag soomaalidi iyo tii budlaan ka shaqaynaysay waana la samayn karaa inta taallo hal la keeno hal la daabaco iyadii hal la socodsiiyo hal la diido lacagta taleefanada lagu kala wadaayo intaa joogta iyadaa badanaysay iyadaa badanayse intaa hal la ogolaado in inta la haysto ama bangiyada ku jirta inaad fasaxdo oo joojiso lacagta taleefanada ku soconaysa inaad ka joojiso meeshaas oo nin walbana xawaaladda soo dhigo xawaaladdana lacag gacan qaada laga qaato taasaan anigu arkaa waxaan u arkaa fashil iyo nimankan meel kasta oo qalad ay ka geysteen in iyagu haddana ay sheegayaan oo fashilayaan marka waxaan u arkaa guul baan u maanta qirto inay arrintaasu jirto isaguna sababu ahaa xasan sheekh maxamuud ma aqoonsanayaa maamulka qaatumo ee dhulbahante ay ma arkayse majoritygu yihiin warsangelise maxaa dowlad loogu dhisay muqdisho meel kale kuma dhisan karaan miya allah sheekh maxamuud waxa maqli jiray waligaa ma maqashay wareefto wareefto ma taqaan wareefto wareefto waxa loo ma taqaan isla wareegto isla wareegto naagta kambada u qaadato gabasaarta u qaadato warka gurigan gasha ka baxda kan gasha ka baxda warka kala safrisa xasan sheekh wuxuu noqday hadda budlaan buu warka u kala qaadaa mar boqoladii markaas isagaa la jirta buu wax kusoo shubaa tan kareeto markay xagga aado tii kalu haddana u yeeraa warkuu u kala wadaa iyagii buu rabaa inuu u kala waramo aqoonsi iska dhaafe qoladan hadda oo warsangeli oo iyagana maaragtay aan arkayay iyo dhulbahanteba aqoonsi iska dhaafe wuxuu rabaa inuu isaga meesha keliya oo uu ka dhimanayo ama uu raadinayo budlaan buu gala-yah marka meel walba wuxuu rabaa qof kasta oo budlaan ku abtirsada ama budlaan dadka isla sheegta ah inuu maaragtay dad dhexdhigu rabaa marka uma arko anigu aqoonsi horey u helilaaya intaasoo jeerna waa soo helin laakiin seeraad erkay waxa weeye runta ma jecla moogta runta ma jecla runta ma jecla iyagu I don't know runta ma jecla xataa ma laha dulqaad ma laha xataa runta markii la sheego qoladaan warsangelina waa sugaynaa laakiin waxaan leeyahay reer budlaan waa feejigan yihiin way og yihiin xasanna way yaqaanaan dhulbahante iyo warsangelina hadday baranayaan hadday inti weliba dhulbahante dhowr jeer hadduuba intii soo dhacday ku baran waaye anigu ma aqaan goortuu baran doono warsangelina waa sugaynaa intay baranayaan laakiin uu malayn maayo mana sugaayo sambalol sheekh wuxuu horaan u sheegay dalkan hawiye ayaa sharci dejinaya hawiye unbaana ka talin doona sidaasuu yidhi maamul muqdisho looga dhisay daarood iyo digil aw mirifle
مقولتها إمامو الكاسينة عن كعبيان شعوب الدارات كي شعوب الدجل أو مرفلها حمر إنت الله قدر يسي لقد دلقي تاس إن هذا الجواب تيادو كوبان أو سيمبلا إسكد دا مامو الله قدر يسي كي إياغا كوب متلاي وحبسيها إيا كي كالات أو عيدن كهيستيو إساقونا إياغا مغعودة كوب متلاي إيا حل دبعنا دودة ay gobolada ka soo dirsadeen degmooyinka ay iyagu joogan ka soo dirsadeen ku metelay sida ay u dhaq loola dhaqmo iyo meesha ay ka taagan yihiin kuwaas ba haday qiimeyn waayeen oo kuwaas ba ay wax ku qaadan waayeen de walaal dad hurdo iska dhe ama meel loo wato iska dhe qofka inuu wax ku wado iyo inuu wax uu kula dhisay ee meel ku gaarayaan waxa lagu gartaa dadkii hore ee ku metelay ku xasaanad baa maanta ka hadli karin waxaa la yiri dhagii kood cirka loo gamay nin walbo filo waa sugeynaa marka maalinta ay u soo noqdo bal inuu dhagta ugu dhaco iyo inuu madax kaga dhaco baynu kala filaynaa laakiin waxaan leeyahay war hurdaad ku jirtaan hurdada ka kaca oo naftiina runta u sheego ummada dhayn runta isu sheegin walaal oo xaqiiqda is abaarin ee iyagu isu muuqdaan oo iyagu ma aragtay calooshadu shaqaysteyaal noqdaan oo qof walba uu shini fiiriyo oo qof walba uu fiiriyo ha lagu barto oo qof walba uu fiiriyo maanta adigu muuqo oo hebel reer hebel ba hadlay kaliya loo hadlo iyo afkaaga qoyan dameel lama gaaro midda ka muuqata dadkaasna waa midda nin walba rabaa inuu muuqo nin walba uu rabaa in maalmo la wadwado nin walba uu rabaa inuu laakiin maqbal iyo rajo iyo horumar iyo isku xir iyo iyo wax maarata raasmaala minna uma socdo anigu taasaan u arkaa waana sugaynaa miraha ka soo baxa aad bay umaadsan tahay taasi waxay ahayd nadiifa yuusuf qaran see weeye oo istuudiyaha warbaahinta southern media corporation inoogu warramaysay waan umahadnaqaynaa boqolkiiba boqol sida qiimaha iyo qaayaa leh waqtiga ay leedahay inoola wadaagtay